waxa halkaan oo ah degmada Muqokor ee gobolka Kiraan Sanbuug iyo Miisaanba leh lagu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaaw iyo wafd oo hoggaaminaya maalmaha safarro ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleed Hirshabeelle madaxweyne ku xigeenka dowlad Hirshabeelle Yuusuf Cabdi Xagar Dabageed xubna ka mid ah labada gole ee dowlad Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha dowlad Hirshabeelle soo gaaray degmada Muqokor gudoomiyaha gobolka Kiraan Muuse Salaad Wehliye maamulka degmada Muqokor iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Muqokor oo watay boorar ay ku hardhay sawirka madaxweynaha dowlad Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaaw oo kuna dhawaaqay halku dhigay ay ka mid yihiin madaxweyne waa ku sugeynay ku saraakacnay samaan iyo saacado faro ku soo dhawow magaalada Muqokor iyo eray kale waxana madaxweynuhu goof gaar ah oo kula hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Muqokor ee ka qaybgalay soo dhaweyntiisa gudoomiyaha degmada Muqokor ee gobolka Kiraan Xasan Barham Kiraan iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada reer Muqokor ayaa ugu horreyn madasha soo dhaweynta madaxweynaha wafdigiisa kelmado soo dhaweyn ay si wadajir ah uga soo jeediyay waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaaw uu ku soo gaaray degmada Muqokor ee gobolka Kiraan ku soo dhawaada Muqokor degmadiinii dalkiinii dadkiinii calool farxad leh idinku jecel ku soo dhawaada waxaan rabaa reer Muqokori maatay waxaad haysatiin dadkii waalid ahaa oo xaq dhowray oo waxaad tiin idii ogaaday soo dhawaada Muqokori waa dalkiinii waa dadkiinii mar labaad mar saddexaad soo dhawaada gacna furan iyo kalsooni intaasaan kugu soo dhaweynaynaa waana ku salaamaynaa dalka waxa la yidhi maamulka dalkii aad wax ku siiyay dalka wax madanaad ka qabatay haddana waxay ka dhowanacday kuu qabyay yihiin saasaan kugu soo dhaweynaynaa kala madaxweyne waxaan kugu soo dhaweynaynaa ma jawaabaga mahad celinaynaa waxqabaadkan degmada Muqokor madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleed Hirshabeelle Yuusuf Cabdi Xagar Dabageed gudoomiyaha gobolka Kiraan Muuse Salaad Weeliye iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karor ayaa sheegay in reer Muqokor ay yihiin bulsho jecel nabadda horumarka iyo dowladnimada isla markaana uga mahad celiyay soo dhaweynta deereen ay u sameeyeen madaxweynaha wadagiisa mar kale ku soo dhawaada degmada Muqokor waxaan rajaynayaa maalmihii wacnaay oo quruxda badnaay oo farxadda badnaay oo aad gobolka Shabeelle dhexe degmooyinkii ku soo qaadatay maalmo kale oo farxadeed oo gobolka Shabeelle oo gobolka Hiiraan inay ku bilaabo doonaan maantay maalmihii iyo in ka badan aad ku sii jiri doonto aad iyo aad mudane madaxweyne reer Muqokor waa diyaar waxa u qabatana waa ka jawaabeen waana ku soo dhaweeyeen ballanteennu waxay aaday fursada nagu yaraatay marna in lagu ximbaaro marna shirabkii la qaado barbaartii waa diyaar waqtigaan ugu cariiriyo maahane aniga shacabkayga tihiin galab wanaagsan galab wanaagsan mudane madaxweyneyaal ku soo dhawaada meeshaanu maanta waa soo dhaweyn waxaan la iloobi karin oo taariikhda gelaya soo dhaweynta maanta aad halkan ka samayseen ama maalmahan aad ku sii wadi doontiin maanta waa maalin wey waa maalin farxadeed waa maalin intay wax idigala dhexeeyaan oo wanaagga rabtaa u ku farxi intay kalena allah soo toosi madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaaw oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada safarkiisa uu ku soo gaaray degmada Muqokor ee gobolka Kiraan ayaa wadajir ugu mahad celiyay maamul iyo shacabka reer Muqokor sidii ugu soo dhaweeyeen degmadaasi ee wafdigiisa isla markaana kula dardaarmay reer Muqokor inay si labanlaabaan ka qayb qaadato sida halganka dalka looga ciribtirayo kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacabiga Soomaaliyeed waxaan filayaa bulshada ku nool degmada Muqokor inay tahay bulsho u dhisan dowladnimada bulsho horumar rabta inay tahay filayaa dal iyo dibad dad isku xira inay yihiin oo tashadana waa filayaa runtii waa idinkaga abaalmarinaa dowladnimada garab istaagga iyo guud ahaan horumarka ka socdo hadday tahay mid aad idinku wax iskaa wax u qabsaan idinku jeebkiina ka bixiseen iyo hadday tahay mashaariic kaloo dowladdu keentay annaga qorshaynu wuxuu yahay inaan mashaariic fuusharaxiga ka jarro mid kalena dhagax dhigno waxaa kaloo intaas dheer bulshada qaybeheeda kala duwana la fadhiisanaynaa waxaana weydi doonaa baahiyada wixii qabsoomay iyo waxa loo dhiman aad iyo aad aad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin aan leahay dalka dib u xoreynta in wixii dhama la dhamaystiraayo balan ma tahay
دالك دي حرينتا وحدة من إلا ما يسيراي بلا المتاهي سيدار قعانتا مقال أول قيسين وجيكي كوبال وجيكي الله بارو عرب تركان إنا بنتك قيسين سين بلا المتاهي الحين هذا الدولة يرسب إلى مدن علي عبد الله حسين على جود الله وحياة كسر لندن الدقمة عسكرنا كل ما جود يقوى جرجر لي لندن ما أمر كي غيبة كلا دوينا بلشت سيد وكلنا حركة كجر دونا بشارع هرم مرند والدقمة مقكرة لجهر قريه خالد محمد عليك عسى قربها تقرأ كار الدقمة مقكرة قبل كهيران.